ka waraysaa in mar kale midowga musharaxiinta ay ku baaqeen dibadbaxyo markaasi ay kaga golan yihiin hannaanka doorashada ay dowladda federaalka soomaaliya u waday inaysan ku qanacsaneyn arrintaas sidee kula muuqataa adiga bismillaah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah horta marka ugu horeysa mudaharaadka waa dastuur qofka muwaadinka ah inuu dhibkiisa sheegto oo muxuu ahay cabashadiisa aas gudbiyo ayaa dastuuri looga dhigay wax shuruud ayna kuma xiro laakiin haddana waxaa la rabaa meesha aan joogno meesha aan joogno in qiimeynteeda la sameeyo dhulka soomaaliya la yidhaahdo saacad ka hor ayaan waxaaan ka hadlahay dad ay shabaab dhibaateeyeen aan ka hadlahay shabaabka beled iyo baadiyba waa nala joogaan haddii maanta shabaab meelaan xero ciidan ahayn oo dukaanley iyo ganacsato ay joogaan ayay ahayd ina tareeyinba oo qaraxii kusoo rareen waxay ku qarxinayeen haddii maanta shacabkii soomaaliyeed ayaga waxay ay fiirsadeen waxaa weeye tirada dhimatay ma badan tahay haddii shacabkii soomaaliyeed intaan meel lasii u keeno mas-uuliyiintii wanaagga badan laheed ee dalkan soo xukumi jirta ay dhex joogaan oo hal ama laba qof oo naftood bimeeyaala oo qaraxay isku xire isqarxiyaan khasaare ka weyn ma leh khasaare ka weyn ma leh waddankeenno bisaylkiisa ina dadka ay isu soo baxaan oo muxuu ahaay mudaharaad weliba faraha ka baxo la sameeyo dadkeenna uma baslo anigu waxa aan rabaa waxaa weeye mudaharaad haddii la dhigaayo war sida loo dhigaayo iyo wax walba xataa halaga dowladda xataa halagala tashtaa la yidhaha dadkaas dhulkaas eega intaas la-eg hala xero hala baaro hala nadiifiyo muxuu ahaay qaraxyo in lagu sii aasay hala fiiri wiig ka hore waxaa la dhahay daljarka daasoonaan aan ku qooday sida jajnia grosnia magaalo la yihahdo oo ruush ka tirsan hadda ka hor ka dhacday waxaa weeye ninkii khudbeynay meeshiis loogu talagalay madaxda ayaa qarax lagu aasay asaa mar allaale markii uu ninkii la rabay oo meesha ugu sarreeyay oo uu soo joogsaday khudbey owlaay uu soo xeray ay la qaraxday oo aan ognahay waa sagaashameeyadii ay ahayd war marka waa waxa aan ognahay argagixisadu waxay taarget ka dhigtaan weliba hadda waa lasii sheegay waxay taarget ka dhigtaan dadka bulshada oo habowlaha waa oo lameynta waa marka waxyaabaha qaar aan samaynayno waxaad moodaa soomaaliya oo 1960-kii joogto ilaa iyo intaana dhibaato ay ka dhicin ayaan aan u dhaqmahoyna aan u dhaqanno soomaaliya oo 30 sano burbursaneed burburkii hadda kasoo kabanayso argagixiso ay ku nooleed muxuu ahaay dhowr iyo 10 sano ay argagixiso ukuma ka dhigatay ilmahooda ilmihii waagaas argagixisada al-shabaab markay aas-aasmaayeen ilmihii markaas dhashaya maanta qori qaadanaya oo khiyaanada samaynaya dadkaasaan la nool nahay oo dadkii u eg oo soomaali ah oo aan caddeen oo aan muxuu ahay midab kale kaa lahayn oo inta kusoo garab joogsadaa ku qorxin karto maxaa ka dhacay gaalkacay walaal gaalkacay waxaa ka dhacay jarnaalkeeni taliyaha qaybta 21-aad markiis dhiminay saraakiishii oo dhan ayaa ninaba dhar iska soo xirto iska soo dhex galay ilaa ninkan waa soomaali lama yaqaano muxuu ahaay waa miinaysiyan marka dhibaatadaas intaas la-eg oo dhacdooyina oo aan soo sheegay aa dhici karo mudaharaad wax laga baaqsan karo waayo cabashada ay qabaan warqada intay ku qortaan dacwadooda ha gudbistaan haddii aan dib ku weceliyo 4 sano ka hor dalka xilligan ammaankiisa oo markaasi laga yaabay in xilligaasba ay ka darneed dowladda hadda uu hogaamiyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo waqtigeeda dhammaaday iyo laftirkeeda waa ay banaanbaxayeen waa ay soo bandhigayeen aragtida markaasi ay wataan hadda banaanbaxaan oo ay hogaaminayaan laba madaxweyne hadda soo lama dhigi karo in amnigaasaan ah waa siyaasad laga dan leeyahay waa mahadsantaa cabdullaahi wax banaanbax oo 2016 ka dhacay oo siyaasadeed ma jirin afkay ka hadlayeen saan oo kale ay madal u ahaayeen afkay ka hadlayeen madaxweyne xasan sheekh la calaadinayay isagana TV-da uu soo fadhiisanayay uu ka hadlayay maahane banaanbax oo muxuu ahaay siyaasadeed ee laisku cadowsanayo xataa ciidanay la socdo waad ogtahay banaanbaxyada qaarkood waa hadda igama dhegan yirid ceelka ay u ridinaad nin yiri hadda ka hor kalama dhegan yirinaad dee waa ognahay waxay jira ra-iisul wasaareheennii oo
oo mudaharaadaya saddexda sano iyo barka asagoo mudaharaadaya oo calan gacanta ku sida ayay xabado ahaayeen waxay iska dhacayeen dhinac ay ka dhaceen lama ogeyn haddii hal dhinac bisa ay ka dhici lahaa ciidanka dowladdu hal dhinac dhinacana waa ka dhacayeen dhinacana waa ka dhacayeen saas ilaahay aan ka baqno aan waddankeenna aan ka run sheegno waxa jira waxa jira oo dhabta aan ka run sheegno maxay kula tahay dowladda waa ay u diidan tahay dibadbaxaan maxaa loo fasiri karaa oo soomaa in caburisoinadhibaato dhacdo dhibaato inay dhacday diiday wax kale oo ku jira waaba dastuurkay ku qoran tahay inay dhibaato dhacdo bisay diidaysaa dowladda waa gartay hadda mar kale musharaxiintu waxay ku baaqeen dilajirka fagaaraha dilajirka ay ku qabanayaan durbo ciidamo ka tirsan dowladda ayaa la wareegay oo joogo maxaa is leedaha marka sabab oo u noqon karaan khalalaasihii toddobaadkii lasoo dhaafay dhacay go-aan qaadashadu in la ogolaaday in la diido wixii wax allaale wixii khatar dalka uu imaanaya mas-uuliyaddeeda nimankaasay saarantay haddii ay la wareegeen haddii ay diidayaan hadday waddooyinka xiraayiin inay dadku usii imaadaan hadday diidaayiin waxay ku sababeeyeen haddii ay tahay wax khatar ah mas-uuliyaddeeda dowladda qaadaysa dowladdaa la rabaa inay looga dambeeyo waxaan khatara ka imaan karta waxay tiraahda waa in la yeelaa waa taa waxaa sheegtay in dowladda in looga dambeeyo ay wanaagsan tahay islamarkaana gebi ahaanba haddii banaanbaxaas la dhigayna in ciidamada ammaanka ee dowladda markaas ka amar qaato ay sugto maxay dowladda u diidan tahay may fasaxda dibadbaxaan maadaama mucaaradka ay sheegayaan in ay si nabada u banaanbaxaanka lalaata ka waran oo qarax oo lala beegsa dadkeen oo la laaya ka waran fiiri adag ma usoo diidaynaa in xamar ay qaraxay ka dhacaan maxay ahayd waxa maalin dhawata dhacay haddii ka waran madaxdii dalka soo martay ceebtaas waxay si toosa u qaadanayay dowladda federaalka dowladda inay ceebowdo ma rabto in madaxdayna qaaliga ay naga dhintaan ma rabno in shacabkeennaas naga dhinta ma rabno in ciidankeenni inay kala shakiyaan xabada ay furaan bese iyadoona shabaab la gaarinaa khasaare noogu filan doorasho ha dhacda maaha wax loo mudaharaadaya ballan waay doorasho way dhacay ballan waay doorasho way dhacay doorashada dhacayso fiiri annaga baarlamaanka waxaan ansixinay doorasho hal qof iyo hal codah waa nagulu diidi waa nagulu soo celiyay waxaa layidhi doorasho dad banaan la rabaa waa u ansixinay doorashada waxaa diidan waa axmedoobi iyo dani ma aha waxaa diidan madaxweyne farmaajo iyo hiir shabeelle iyo koonfur galbeed iyo galmudug ma marka hala baxe boosaas ha lagu mudaharaado iyo kismaayo ha baxaana waa dhul soomaaliyeed ha baxaana ha ku mudaharaadaan sayaqwaaaruntaanusheegnayaa firi dalka annagaale ma nihin annaga dad meel kale ka yimid dadkan dalka iyo danta waxay ku jirtay in lagu shaqeeya ayaa laisku dhaariyay danta iyo dalka waxay ku jirtaa dadka doorashada diidan aan baxna kismaayo ha lagu mudaharaado hala baxo garow ha lagu mudaharaado waayo muxuu ahay ninkii diidanaaba loo jeedaa loosu moogeysiinaya limaanjeeso aad a u mahadsan tahay waxaa tahay mas-uul guud ahaanba shacabka soomaaliyeed matalo mid ka mid ah golaha shacabka xilligan kala guurka oo dabcan afkaaro kala duwan ay dalka markaasi ku baahayso haddii ahaleed dhanka doorashada sidee xal loo heli karaa bay kula muuqanaysaa adoo ka faa'iidaysanaya khibraddaada muddada siyaasadda aad ku jirtay xal waxaa loo helayaa doorashada waa qabsoomay ciddii doorasho rabtay doorashada waa qabsoomay haddii ujeedadu tahay farmaajo jooga doorasho ma qabsanayneed horta kowta farmaajo hanaga baxa haddani hadalkiisa saasaa ka mid ahayd maalaloweet garow habeen warka jeedinaya horta kow farmaajo hanaga baxo maba aaminaynin yaad macnaha waxaa weeye wiil xoog weynaa oo lagu yiri kaale lalagdan maya maya ma lalagda maayo ninkan kowha iska baxo adoo yiri lamid annaga dadka kama aqli yarin dabaallo ma nihin siyaasad intaasaan kusoo jirnay wax baan fahmaynaa farmaajo doorashada asaa qabanaya farmaajo iyo dowladdiisaa qabanaysa doorashada ma garataada dowladda ra-iisul wasaare rooblaa qabanaya maxamed xuseen rooblaa qabanaya waajibna asagoo ka saaranya inuu qabto waa lala goylo goysma intaan ugu filin n f door saacaddan ama farmaajaa bixi lahaa ama madaxweyne cusubaa imaan lahaa ama farmaajaa ruuxiisaa ku soo noqon lahaa dalkan saan iskuma ahaateen n f lugoysmo aan isla goyno n f dowlado shisheeya ayaa raba inay ka faa'iidaystaan oo aan leenahay jooga
dalkan faragelin iyo dawladda shisheeye in lala kaashaday in isla gooyo inta badan uma waan kartaa hadii maamulada qaar ee dowlad goboleedyada oo markaas heshiisyadii soo galay dhowr meel wada kulmay imikana kasoo shaqeynaya doorasho lagu wada qanacsan inay dhacdo hadii maamuladaas weli tabashooyin ay jiraan miyaa laga tigi karaa isleeda wax allaale waxay tabashaa waa la xalinayaa hadda baydhaba ugu dambeysa waa lagu xalli geda aheed waxa la isku haystay madaxweynaha wuxuu u sheegay inuu ka tanasul waata aad u mahadsantahay fariintaada ugu dambeysay bulshada soomaaliyeed aa u jeedinaya fariintaydu waxa weeye waxaa jira coronavirus oo aad iyo aad dadkii qaaliga ah weliba laba intahay sheekh nuur baaruud as ka mid ahay ee qaaliga nagu ahay ay allah ya racm ay ku baxeen dadkiiyaan la isu keenay waxaan rabaa oo aan weliba wax weyn u hayaa madaxweynayaashii hore madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed ra-iisul wasaare khayra musharax cabdiraxmaan cabdishakuur musharax cabdikariin guuleen walaalahayga qaaliga igu ah dadkeenna ha u turaano waa iga codsi aan iiga u jeedinayo xamar dadaa raba inay rasaas ka dhacdo xamar dadaa raba in lagu dhex dagaalamo walaalayaalow annagay wax naga dhexeeyaan waxa naga dhexeeya aniga daahir kaalintayda diyaaran waa yaay xamar xabad ka dhicin walaalahayga codsiga aan u jeedinayo ha qaataan Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.